silli ramaaniraxiim alxamdulilahi rabi lcaalamiin wa sali llaahuma calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam wbacd walaalayaal waxaan jecleysanay inshaa allahu tacaalaa dhowr fadhi oo kookooban inaan uga hadalno cimrada iyo waxyaalaha ku saabsan sababta keentayna waxaaweeye iyadoo dadkii hada ay aada ugu soo jeesteen cimrada inay aadaan baa hadana dad fara badan axkaanteeda iyo fadligeeda iyo sida looga faa-iideysanayo aysan aada ugu kala baxsanen sidaa agoodba waxaan jeclaystay bal dhowr fadhigo kokooban in yarooda ku qaban karaan inaan ka tilmaamo fadhiga ugu horeeya waxaan jecelaha inaan xasuusiyo nafta idinkaba cumrada la aado ajarka iyo fadliga ay leedahay oan kusoo koobi doono afar xadiis xadiiska ugu horeeya nabiga salalahu aley wasalam wuxuu kaga hadlay cumrada in lagu dhaafo dembiga oo nabigu wuxuu leeyahay sla ly waslam alcumratu ila alcumra kafaaratu limaa baynahumaa cumrada iyo mida u dhaxaysa dembigaa lagu dhaafaa tiy aad samaysay ilaa takle aad ka gaadhayso dembigaa lagu dhaafaa qur-aankuna wuu tilmaamay sidaasoo ina alxasanaat yudhibna sayi-aat wanaagyada oo dhan waxay tirtiraan xumaanaha marka arinka ugu horeeya ee uu leeyahay fadliga uu leeyahay cumrada waxaa ka midah in dembiga lagu dhaafo arinka labaad ee nebigu uu sheegay sala llahu aley wasalam وإن عمرض أيتا تهي كرامه إلهي أكو كرامي وقفك سنة إنو يهي مرتئ إلهي إلهي إنو مرتئ إلهي سبحانه وتعالى باكم دفن والنبي يقول الله صلى الله عليه وسلم حديث كالشيخ الباني وتحسين ابن ماجه الغازي في سبيل الله والحاجي والمعتمري وفد الله دعاهم فأجابوه وسألوه فأعطاهم نكا ايه تدك إلهي كدوله أو دغالما يوقفك ايه حاجك أه يوقفك ايه عمرد أهده انتو بوفد إلهي ال وي إلهي بوفد ويهين إلهي بأوي يا ري ويني وي أتيبي ويني وي كي يلن إلهي إلهي وحبي ويديستين يجن إلهي ووسي سبحانه وتعالى مركو قفك عمرد آذية اه انت عمرد سودي يا رني انت أوسع ذو waxaa uu yahay marti ilaahy bya subxaana wa tacaala aadna garan kartaa fadliga iyo wanaaga uu leeyahay qof ilaahay u noqda dayf iyo marti u noqda arinka saddexaad oo tilmaamaya fadliga cumradu leedahay waxaa ka midah in qofka ay ka tirtirto oy ka baabiiso faqriga iyo dembiga labadaba oo nabigu wuxuu leeyahay sala llahu lay wasalam taabicuu beyna alxaji wlcumra فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبيث الحديد والذهب والفضة وحن صلى الله عليه وسلم إسرع راعية حجك يا إيه عمر رضوى وإنت حجك عمرك عمركو حجي عمر رضا حجكو حجي حجك عمركو حجي أرنك أسوحي إن قفك أي كتر تيران أو كإلاليان فقرقة أو قفكو غنيب ونغنية ذنوب تينا كتر تيران. يعني. oo sida marka qofka uu dahabka shiilayo dabka la shiido oo loo kala saaro dahabka saafiga ah iyo inta qashinka ah baa qofka waxaa loo kala saarayaa dembigiisii iyo wanaagiisii oo wixii dembi ah oo dhan waxaa ka kaxaynaya cimradii iyo xajki wa ka kaxaynaya markawaa falli aada u weyn runtii marka cimrada iyo xajka oo lagu noqnoqdo labaduba waxay sababaan qofka inuu faqriga ka tago oo ilaahay qani ka dhigo iyo dunuubtii uu galoy qofka in laga tirtiro oo sidaa dahabka saafiga usoo harayo baa qofku hadhowto wuxu noqonaya markuu soo cumreysto qof saafiya oo nadiifnoqonay arinka araad walaalayaal isla muhiimka waxaa weye dadku inta badan waxay ka cawdaan cimrada qarashkeeda badan safarkeeda badan daalkeeda badan nabigu wuxuu leeyahay alayhi salaau wasalaam xadiiu caaisha radia lahu canha wuxuu ku yidhi ina laki min aljri calaa qadri nasabika wa nafaqatika hadba ajarkaaga wuxuu la-egyahay inta daalkaaga iyo iyo orodkaaga uu ku jiro iyo nafaqada aada bixinayso inta ay badan tahay oo mar kastood xoolo badan ku bixiso cumradii oo wakti badan ku bixiso ood ku daasho ajarkaaga wuu ka badan yahay qofka kaa xoolo yar ee kaa raaxada badan marka in qofku xajka iyo cimradaba uuu maro daal iyo rafaad iyo safar dheer iyo xoolo badan uu bixiyo waa calaamad tilmaamaysa qofka in ajar lagu siinayo way tilmaamaysa marka arinkaasna waa runtii arin aada u muhiimah oo la doonayo inaynu maaragtay ku baraarugno oo aynu ogaano inaynu xoolo badanna ku bixino cumrada daalka iyo safarkana aynan dareebin maxaa yeelay waxaa la rabaa maalmaha yare kooban inaan la soo noqono ajar fara badan arinka ugu dambeeya fadhiganugu horel waxaaweeye waxaa kalo iana muhiimah qofka markuu cimrada aadayo ujeedadiisu maxay tahay muxuu u baxayaa ma ilaahay daraadii inuu dembi dhaaf soo helo ikhlaas ma ka tahay hadba ikhlaaskiisu inta uu la-egyahay iyo daacadnimadiisu baa waxa aan soo sheegnay oo dhan ku xidhnaan doonaan dembigaaga in la dhaafo inaad marti ilaahay noqoto in ajar lagaa siiyo in lagaa tirtiro dembigii faqriga hadba waxay ku xidran tahay ikhlaaska iyo niyadaadu sida ay tahay intaasaana xlaqadii kood kusoo koobaynaa wa sali llahma ala nabiyana maxamed wala aalihi wasaxbihi waslam